السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي السود وهذا هلكن وكلمية برايفت وحنا هاي عمر محمد علي. هذا واحد يقرأ سؤال مركا إن ما سوق بيو basic usage of I am أي سوق بينايا وحنا أنت برندونا basic usage of ومحي واستعمال كأساسي جاء أو استعماله I am أو أنا وحنا هاي مركا I am أو لسكو دري وحنا قلنا إنسان أنا وحنا هاي I أو لقول دري مركا auxiliary verb lagu daray waa maxay I am anigu waxaan ahay okay iyadoo asaasiya basic usage isticmaalka asaasiga ah of I am oo la adeegsanayo waxaan idin soo diyaariyay dhowrkan ee markaa jumladood hadaba waxaan isla arki doonaa sida loo adeegsado sida markaasi qof kastana uu adeegsan karayo hadaba hadii adigu qof luqada ingiriisiga oo beginner ka tahay casharkan uu ku anfacaya hadii subscribe asaarta kanaalkeena waxa ku soo gaari doona muuqaalo fara badan oo aan soo dhigayo hadii like asaartana waxaad ka qayb qaadatay inuu meel dheer u gaaro casharkan soo dhawaada saaxiibayaal waxay warbixinna commentiga wad igu reebi kartaa adigoona aragtidaada aadan la cabsanayn tan ugu horeyso waxa weeyaan I am engaged to him I am engaged to him aniga isaga ayaan u hanqal taagaya I am anigu waxaan ahay engaged mid u hanqal taagaya to him isaga I am engaged to him aniga isagan u hanqal taagaya jumlada labaad I am a stranger here halkan waxaan ku ahay qariib I am a stranger here halkan waxaan ku ahay qariib qof koyta ah qof qariib ah oo qof macnaha stranger oo meesha uusan u dhalan laakiin meesha imaaday oo ku soo kordhacay waxa waaye I am a stranger here ana waxaan ahay halkan waxaan ku ahay mid qariib ah ayaan ku ahay oo safarleeyaan ku ahay halkan ma wada qaano dadka marka uu sheegaysto kuma ta dal uu yiraahdo waxa leedahay I am a stranger here halkan waxaan ku ahay qof qariib ah jumlad saddexaad I am terribly hungry I am terribly hungry anigu aad baan u gaajeysanahay I am terribly hungry anigu aad baan u gaajeysanahay I am terribly hungry anigu aad ayaan u gaajeysanahay I am the same age anigu isla da'daas ayaan jiraa I am the same age anigu isla da'daas ayaan jiraa macnaha waxa tilmaamaysaa qof da'diisa ayaa adiguna taada ku qiyaasaysaa marka qofa macnaha da'diisa la weydiiyay wuxuu yiri anigu waxaan ahay 30 jir adiga markaas leedahay marka I am the same age aniguna isla da'daas ayaan jiraa qofkaas uu sheegay marka I am the same age aniguna isla da'daas ayaan jiraa I am no longer tired I am no longer tired anigu aad umaanan daalin I am no longer tired anigu aad umaanan daalin I am no longer tired I am no longer tired I am no longer tired anigu aad umaanan daalin I am here on business waxa lagu yiri why are you in here halka maxaa u joogtaa waxa leedahay marka I am here on business halkan anigu waxaan u joogaa marka waxa la yiraahdo ganacsi ayaa halka u joogaa I am here on business anigu halkan waxaan u joogaa business I am here on business halkan anigu waxaan u joogaa ganacsi ayaan u joogaa oo ganacsi ayaan ayaa dartiisa halka u joogaa okay I am happy waa maxay waan faraxsanahay I am happy anigu waan faraxsanahay I am happy anigu waan faraxsanahay I am in Dubai anigu waxaan joogaa Dubai I am in Dubai anigu waxaan joogaa Dubai I am in Dubai anigu waxaan joogaa Dubai I am a man anigu waxaan ahay nin baan ahay I am a man anigu waxaan ahay nin ayaan ahay I am a man anigu waxaan ahay nin baan ahay I am not a doctor anigu dhakhtar ma ihi I am not a doctor anigu dhakhtar ma ihi I am not a doctor anigu dhakhtar ma ihi I am smaller anigu waan yarahay I am smaller anigu waan yarahay I am smaller anigu waan yarahay I am too tired to walk I am too tired to walk anigu socodka ayaan aad uga daalay I am too tired anigu aad baan uga daalay to walk inaan socdo I am too tired to walk anigu aad ayaan uga daalay socodka walk waxa waaye socod waay I am too tired to walk anigu aad ayaan ugu daalay socodkan aad uga daalay I am very dangerous anigu aad baan halis ugu suganahay
I am very dangerous anigu aad ban halis ugu suganahay. I am very dangerous anigu aad ban halis aan ugu suganahay. I am tired of my work. I am tired of my work anigu shaqadaydan aad uga daalay. I am tired anigu waxaan ka daalay of my work shaqadayda. I am tired of my work anigu waxaan ka daalay shaqadayda. Okay, I am 25 years old anigu waxaan ahay 25 sano jir. I am 25 years old anigu waxaan ahay 25 sano jir. I am 25 years old anigu waxaan ahay 25 sano jir. I am afraid of dogs. I am afraid of dogs anigu waxaan ka cabsanayaa eeyaha. I am afraid of dogs anigu waxaan ka cabsanayaa eeyaha. I am afraid of dogs waxaan ka cabsanayaa oo ka baqanayaa eeyaha. I am tall anigu waan dheerahay. I am tall anigu waan dheerahay. I am anigu waxaan ahay tall qof dheer baan ahay. I am a boy anigu waxaan ahay wiil. I am a boy anigu waxaan ahay wiil. I am a boy anigu waxaan ahay wiil. I am ready anigu waxaan ahay diyaar. I am ready diyaar ayaan ahay. I am ready anigu waxaan ahay diyaar ayaan ahay. I am sure midaasi waan hubaa. I am sure waan hubaa. I am sure waan hubaa. I am sure waan hubaa. I am afraid to go waxaan ka baqayaa inaan baxo. I am afraid waxaan ka cabsanayaa to go in aan baxo. I am afraid anigu waxaan ka cabsanayaa to go in aan baxo. Am I under arrest anigu miyaa la xiray. Am I under arrest aniga miyaa la xiray. Am I under arrest anigu miyaa la xiray. Am I wrong anigu miyaan qaldanahay. Am I wrong anigu miyaan qaldanahay. Am I wrong anigu miyaan qaldanahay. Am I boring you miyaan ku caajisinayaa. Am I boring you aniga miyaan ku caajisinayaa. macnaha qofaa sheeko u haysa, sheekada uu hayso waxaa ka darantay inuu iska hamaansanayo, inuu iska dhibsanayo. markaasaad weydiinaysaa am I boring you anigu miyaan ku caajisinayaa, oo macnaha caajis miyaan kugu keenayaa. Am I boring you anigu miyaan ku caajisinayaa. Am I making sense. Am I making sense. Am I making sense wax dareen miyaan samaynayaa. Am I making sense wax dareen miyaan samaynayaa. Am I making sense anigu wax dareena miyaan samaynayaa. oo macnaheedu waxa ay la mid tahay adigu markasta wax baad xaqiijinaysaa, oo waxaad inaad xaqiijiso ayaad iska doonaysaa. markale waxaad dhihi kartaa I am making sense. markadan waxaa loola jeedaa oo macnaheedu ay noqonaysaa fikradaada ama hadalkaagu inuu cad yahay oo la fahmi karo. waxaa leedahay marka miyaa la fahmaya oo ah oo ma la fahmi karaa waxa aan sheegayo oo kale saasay noqonaysaa. Am I making sense waxa anigu aan sameyn aan sheegayo ma fahmaysaa oo kale miyaa la fahmaya. sidaa waad dhihi kartaa. tan kale xigta waxa waaye I am near the bus stop. I am near the bus stop anigu waxaan u dhowahay markaas meesha baska uu ku istaagayo. I am near the bus stop anigu waxaan ku dhowahay bus stopka meesha uu baska ku istaago ayaan u dhowahay. I am near the bus stop anigu waxaan u dhowahay meesha baska uu ku istaago. I am talking with John anigu waxaan la hadlayaa John. I am talking with John anigu waxaan la hadlayaa John ayaan la hadlayaa, isaga ayaan hadalka u hayaa. I am talking with John anigu John ayaan la hadlayaa, isaga ayaan hadalka u hayaa. I am dying for a drink cabitaan ayaan u dhimanayaa. I am dying for a drink anigu waxaan cabo ayaan u dhimanayaa. I am dying waxaan u dhimanayaa for a drink cabitaan, oo macnaha waxa weeye anigu on ayaan u dhimanayaa oo kale ay hadda loo qaadaya. marka waxaan leenahay I am dying for a drink cabitaan ama cabid ayaan anigu u dhimanayaa. halkaas ay noo joogo casharkeena. waxaan rajeynayaa dadka bilowga inay ka faa'iideysanayaan waxyaabaha aan u jeedo oo ah I am sideeda waxaa loo adeegsadaa anigu waxaan ahay loo adeegsadaa. I am 25 years old waxaan ahay 25 sano jir. marka I am dhamaankooda waxaa loo adeegsadaa anigu waxaan ahay. okay, I am happy waxaan ahay mid faraxsan. I am in Dubai waxaan ahay mid ku sugan Dubai. I am a man waxaan ahay nin. I am not a doctor anigu ma ihi dhakhtar. marka waa maxay notkan waxa way waxba diidaysaa, macnaha waxa adigu aad tahay diidaysaa. I am not a doctor anigu ma ihi dhakhtar. hadii aad tiraahdo koran I am a doctor waxaan ahay dhakhtar waay, laakiin ma ihina nada ku soo daraysaa waay.
halkan su'aalo ayaan loo keenay su'aalaha macnaha am I la soo hormarsinay I iyo am waa ka markii aan su'aal ahayn laakiin markii su'aal laga dhigayna am I la soo hormarinay am I wrong miyaan qaldanahay saas oo kale am I soo hormarsinaysaa waxaan rajaynayaa casharkan bilowgiisa iyo dhamaadkiisa in ay la soo gaartay waxaan ku rajaynayaa inaad fahmayso oo in badan aad iga faa'iideysatay hadaba commentiga inaad ku soo ceel baxdan ka raba inaad ku muujiso aragtidaada iyo casharka saad u arkayso maanta waana maasantid dhamaankiina qof ka soo daawada halka ila soo gaaray adigoo commentiga ku qorin waxa adigoo qalbiga ku jiro ha ka tagin muuqaalka inaad markaasi aad ku soo bandhigto fikirkaaga hadaba sidee ayuu kula ahaa muuqaalka maanta aad daawatay ku soo gaaray ee kulmiye private school adiga aragtidaada ku muuji ama English ku soo qor ama Somali ku soo qor labaduba waa adiga dooqaaga waana maasantid dhamaankiina